كلن دق دقه او اي كغا ارين سان ايان حالاد علاديد ايا دولان كا قاواني هو انتو كسو قاطي ايا يسوغو تيمي قدي دا بيشا باري قبرو كلن كانو اي كوه هلين ايان او ديالي يقوروين تلادو كا قوضو او اسلا ديگان كاسي كسو چيده ايا وحا كسو بحي صدح قضب سيدا الى ورديو هوسي او حقيتيين ورباهين تحقوغا الله قو آمدا تن ايا كوه جهان شعب كسو مالي لان ايو حلوفاد باري قصور وربحين تيننها ايا ينكسو كوبينا وراركي اقدم بي guddiga guunka ah ee beelaha habar jeclo ayaa kulan degdeg ah isugu yimi oo ay kaga arinsanayaan xisadaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Soomaaliland iyo xaaladda culadeed ee waqtigan haadirka ah gobolada bariga iyadoo waafayeenka guddidaasi uu sheegay dhawaan uu inay la qaateen culada xulufada bariga sool ayaa waqtigan haadirka ah waxa ay kulankooda degdeg ah uu foolka ku hayay in ay dib go'aamo uga qaataan arrimahaas garaacha ma garaad cali ayaa waxa uu sheegay inay deegaankaasi nabadgelyo u hayaan hase yeeshee waxa ay u muuqataa mid colaad iyo dalbalaarsiihi uu ku qarsoon yahay maadaama oo labada degmo ee ay waqtigan gacanta ku haystaan sida oo kale magacoodana ay ka muuqanayso deegaamo aanay lahayn in ay ku darsanayaan oo ah sool iyo sene kulanka guddiga ah ee degdega ah ayaa waxa ku wehelinayay qoor weyn ay taladu ka go'do oo isla deegaankaasi ka soo jeeda qodobka koobaad ee isla qaateenna waxa uu ahaa in la dardargeliyo difaaca deegaamadaasi iyo sida oo kale iska caabinta huwanta magaalada Laascaano sida oo kalena ciidanka SSB oo ka kooban dhammaanba deegaamada Soomaaliland la siiyo tababaro dheeraad ah si ay u gaadhaan guulo wax ku ool ah isagana caabiyaan huwanta waqtigan xaadirka ah isaga soo baahaysatay deegaamada Soomaalida go'aankan oo ay guddidu isla qaateen ayaa waxa ay ku lifaaqeen in ganacsatada iyo sida oo kale dadka taladu ka go'do ee deegaan ahaan ka soo jeeda bariga Burco iyo beesha Habar Jaro ay isugu yimaadaan kulamo degdeg ah oo ay kaga arinsanayaan sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kan qodobka labaad ayaa waxa uu ku aadanaa beelaha garxijis iyo muranka doorashooyinka Soomaaliland sida ila wareediyadu u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal waxana ay sheegeen lambar 1 in aanay wax cod u hayn deegaankaasi maadaama oo waqtigan xaadirka ah hiilkii looga baahnaa ay ka gaabiyeen waqtigan ragga kursiga isku caydsanaya iyo Soomaaliland uu ku soo duulay cadawgu ee difaaca u baahan aanay wax waqti ah iyagana u hayn ayna ku hawlanaan doonaan ama ku koobnaan doonaan difaaca deegaamadooda iyo iska dhicinta huwanta magaalada Laascaano qodobkaasi oo ay isla qaateen guddida iyo guurtida wehelinaysay ayaa ila wareediyadu waxa ay intaasii ku darayaan inay isla qaateen guurtidii wehelinaysay iyo guddida taniba qodobkan sida oo kalena ay ku sii lifaaqeen in fadhigaaga arka looma sare joogsado deegaamada Soomaaliland ee ka hadha dirirta lagula jiro huwanta magaalada Laascaano iyo difaaca midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland inaan haba yaraatee loogu baaqin ama laga baryin inay difaacaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama oo ay iyagu sidaa door bideen qodobka ugu dambeeya ee ay guddidu falaqeeyeen ayaa ku wajahnaa xukuumadda Soomaaliland waxana ay isla eegeen ciidamada tirada badan ee fariisimada ku leh oog iyo sida oo kale galbeedka sool iyo sida waqtigan xaadirka ah ay xiisadu u taagan tahay huwantuna duulaan ugu tahay deegaamadaasi waxana ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo hanaanka ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena ay ciidamadu ka qayb qaataan difaaca dalka iyo sida oo kale dadka iyadoo ujeedkoodu yahay inay gaadhaan xuduudka iyo suuqdimaha Soomaaliland ay waqtigan xaadirka ah taageero siiyaan ciidamada SSB ee ku sugan furimaha ay huwanta waqtigan xaadirka ah isku hor fadhiyaan kulamadan degdega ah ee lagaga arinsanayay muranka siyaasadeed ee soo cusboonaaday iyo colaadda gobolada bariga ayaa sii socon doona waxana ay guddidu marka ay soo gabagaboobaan la hadli doonaan warbaahinta sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.